halkani waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya taariikhduna waa 2/7 2024 hadaba maalmo xiriira dibadbaxyo rabshado wato oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka socday gudaha dalka Kenya maanta oo talaada xaaladda guud ee dalka Kenya waa sidee haddii maalin oo xiriira oo maanta oo talaada ka bilaabanayso ayay horey u shaaciyeen dibadbaxyaashu inay dhigi doonaan dibadbaxyadii ugu ballaarnaa abid dawladdu war ayay ka soo saartay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo waraysi dheer ka bixiyay rabshadihii maalmihii ugu dambeeyay dhacay iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay ayaa waxa uu sheegay in isagu uusan amar ku bixin booliisku inay dad laayaan balse shacabku ay iyaga si toosa u abaareen ciidamada booliiska ee dalka Kenya laamaha amaanku war ayay ka soo saareen dibadbaxyada laga cabsi qabo inay maanta bilowdaan hay'adaha xuquuqul insaanku iyagana war ayay ka soo saareen dibadbaxyadii ugu dambeeyay tiradii ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo la sheegay in lagu afduubay intii dibadbaxyadaasi ay socdeen dhanka kaleeto magaalada Nairobi ayaa si gaar ah iyadu looga dareemaya cabsi xoogan waxaa ka mid ah goobaha cabsida laga dareemayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo 400,000 kun oo Soomaaliya ay ku nool yihiin warsoo dhawaada wadayaal waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa dibadbaxyada maanta talaada ah laga cabsi qabo inay ka bilowdaan gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale to dibadbaxyadii hore khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca tirada oo korodhay oo intii hore aan isloogeyn ka badatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto isagana war ka soo saaray iyo sidoo kale to su'aalo laga weydiiyay dibadbaxyadii hore khasaarihii dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay iyo waliba aftuubka iyo doorka isaga uu ku leeyahay iyo sida uu kaga jawaabay ayaan iyadana eegi doonaa waxaan dhinaca kale to iyadana dul istaagi doonaa dibadbaxyada goobaha sida khaaska iyadana hadda looga cabsi qabo in ay si xoogan uga bilaaban karaan waxaan dhinaca kale to dul istaagi doonaa cabsida xaafadda Islii laga dareemayo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi run ahaantii aadna looga cabsi qabo in dibadbaxyaduba ay iyadaba ka bilowdaan maadaama inta badan dadka madowga ay taageerad markay dibadbaxyadu ay dhigayaanba dhanka Soomaalida iyo xaafadda Islii oo ganacsi ballaaran iyo dhaqaale badan oo dawladda ka soo galo ay mar waliba soo galaan iyadoo dhanka kalena ayba si toos ah u taageerad garaysanayaan in dibadbaxyadu goobaha ilaha dhaqaalaha ee dawladda Ruto iyo sidoo kale to xarumaha dawladda aad ayaa loo ilaalinayaa xaafadda Islii oo sida ay ayagu filanayaan ma aha ciidamadii ugu badnaa ayaa gooyaheeda ku sugan lagu soo daadiyay wadooyinka iyadoo guud ahaanba dalka Kenya ay dawladdu u diyaar garowday oo ciidamo aad u tira badan lagu daadiyay wadooyinka iyo goobaha sida gaarka looga cabsi qabo in dibadbaxyadu ay dhigaan booliska waxay soo saareen ama laamaha amniga baan dhahne war ayay ka soo saareen oo digniin ayay u direen shacabka doonaya in ay dibadbaxaan iyagoo lagu baaqay in aysan wax rabshada aysan samaynin booliska dhinacooda naftirkeeda fariimo adag ayaa la siiyay oo ka duwan tii maalmihii hore dibadbaxyadii ka socday gudaha dalka Kenya dhinaca kale dibadbaxyaasha ayaa ama in xaaladihii ka cabanayeen ayaa waji cusub yeeshay iyadoo markii hore uu dalabkoodu ahaa in ay ka xun yihiin canshuuraha la kordhiyay iyo hanaanka cusub ee xukuumadda Ruto ay ku soo kordhisay canshuuraha balse hadda waji kale ayay yeelatay iyada naftirkeeda waynu dul istaagayna oo way ka tagtayba in canshuur laga hadlo iyo canshuurta waa la kordhiyay cabasho hadda way ka tagtay hawl kale ayay u gudubtay oo Ruto waa inuu resign gareeyaa oo waxa way iscasila ayayba hadda go'aankooda soo baxaya ay sheegayaan waynu dul istaagayna soo dhawaada muqaalka la eegsara aragtidina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay dibadbaxyo rabshado watay oo dhimasho iyo dhaawacba sababay oo maalmo xiriira ka socday gudaha dalka Kenya dhowr maalin oo hadda ay hakadeen kadib maanta talaada ah ayay horey u shaaciyeen inay bilaaban doonaan dibadbaxyo 3 maalin socon doona oo ay sheegeen in talaadada arbacada khamiista 3daasi oo maalin oo xiriira ay dibadbaxyo dhigi doonaan dibadbaxyadan markii ugu horreysay waxay ku bilowdeen arrin ah in ay ka xun yihiin ka soo horjeedaan nidaamkan cusub ee kordhinta canshuuraha ee dawladda Ruto ay kordhisay ee baarlamaanka akhrintiisa uu hor yaallo baarlamaanka dabcan way soo ansixiyeen in la gudagalo akhrintiisa ayayna soo ansixiyeen oo faylkaasi way soo ansixiyeen akhrinta kadib baarlamaanku waxaa la rajaynayay in loo gudbiyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo isagu markaasi uu saxiixo
madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa horay u sheegay in formkan cusub iyo hanaankan cusub ee cashuuraha kordhinta cashuuraha inuu dalka u horseedi doono barwaaqo iyo in dalku uu horumar badan gaadho oo isku tashi uu gaadho isla markaana uu iska bixiyo lacagaha deymaha faraha badan ee markaasi caqabadaha ku ah horay u socodka iyo horumarka dalka Kenya. Si kastaba shacabku arrintaasi way ka hor imaadeen, dibadbaxyo ayay dhigeen oo weliba kadib isku bedelay rabshado. Arrimo aad iyo aad u falxun ayaana dhacday maalmihii ay dibadbaxyadu socdeen, iyadoo dadkii dibadbaxayay ayba gudaha u galeen xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya magaalada Nairobi, taasi oo weliba ay ka dhex qudbeeyeen oo arrin aad iyo aad falxuma wa qaranka dalka Kenya ay shacabku ku dhaqaaqeen. Dhanka laamaha amniga ee ka hortagaya dibadbaxyadaasi iyaga naftirkooda arrin fiican ma aysan samaynin run ahaantii marka laga eego sida ay u wajaheen dadkii dibadbaxay, iyadoo dadka ay weliba la arkayay oo xabad nool la dhacay. Dad aad u tiro badan ayaa ku dhintay, dabcan qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha xuquuqulisaanka oo war ka soo saaray waxa ay sheegeen in ka badan 30 qof in ay ku dhinteen dibadbaxyadaasi oo boolisku ay sabab u ahaayeen weliba ay toogteen, halka 400 la sheegayo in ay ku dhaawacmeen, sida ay hay-adda Amnesty International ay qorayso. Weliba TV-yada xataa gudaha dalka Kenya sida Citizen naftigiisa oo soo xigtay hay-addaasi ka soo xigtay ay bartooda Facebook-ga ay ku shaaciyeen. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegayaa ilaa 30 kor u dhaafaya in la afduubay. Waxaa la arkayay ciidamada booliska oo waxa weeye dad mas-uuliyiin oo qaarkood siyaasiina kala degay gaariga oo ku saaraya, sida hadda muuqaalkaas garabkeena socda ee u jeedaan. Waa qaybo ka mid ah muuqaalada ay kamerada CCTV ay duubtay, isla markaana ciidamo dar cad loo mariyo markaasi si xoog ah ku afduubaya siyaasiyaanta. Ninkaasi aad u jeedaan waa nin siyaasi ah, waa nin xildhibaan horey u soo noqday, waxaana lagala degay gaarigiisa oo weliba ay la saarayeen caruurtiisa iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo ku qaylinaya. Sida aad u jeedaan hadda codka waa ku xidhnaye ku qaylinaya, waa maxaa naga rabaa gaari kale ayayna ku riteen sida idin muuqato. Hay-adda Amnesty International iyo sidoo kaleeto gruubyada kale ee xuquuqaha u dooda waxa ay sheegeen ilaa 30 qof ka badan in dhowrkii maalin ee dibadbaxyadu ay socdeen iyo inta hadda aysan dhowrka maalin hadda ay hakadku ku imaadayba inay jiraan afduub loo geystay dadkaasoo qaar ka mid a weliba meel la geeyay ilaa iyo hadda aan la garanayn. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo su-aalo laga weydiiyey arrintaasi waxa uu sheegay in midda koowaad isagu uusan amar ku bixin in dad la laayo, gacmahana uusan dhiig ku wadanin, isla markaana uu doonahayo dalkiisa inuu horumar iyo barwaaqo uu gaarsiiyo. Foomkan cusub ay ka xanaaqsan yihiin shacabkuna uu yahay mid dalka sidaa horeyba u sheegnayba horey u sii wadi kara oo meel dheer gaarsiin kara oo barwaaqo iyo baraadho u horseedi kara bulshadiisa, oo uusan ahayn mid dhibaato inuu geysto oo shacabka u dhibaateeyo loogu talagalay uusan ahayn. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto in afduubka iyo sidoo kaleeto dhaawaca iyo jirdilka la sheegayay inuusan isagu waxba ka ogeyn, isla markaana laamaha amniga uu horeyba u faray in laga taxadaro shacabka. Waxa uu dhinaca kale sheegay in dibadbaxyadan oo dad iyagu danagaara wata ay soo abaabulahayaan in iyagu sabab u ahaayeen dadka dhintay, isla markaana dowladdiisa ika xukuumad ahaan aysan marna raalli ka ahayn lanana tigsan doono sharciga cid walba oo dhibaato geysatay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba su-aalaha ayaa laysku weydiinayay dadka intaa dhan ee la laayay iyo sidoo kale dad kaleeto ayada naftirkeeda qarsoon oo aan warbaahinta loo soo bandhigin oo tiro badan oo intay dibadbaxyadu socdeen ba la laayay, in markaasi caqabadaha uu kala kulmi karo Ruto iyo xukuumaddiisa iyo sida ay xaaladdu ay noqon karto dadkaasi la laayay iyo cidda loo raacan karo ayay bulshada Kenyaanku si weyn isku weydiinaya. Si kastaba Ruto waxa uu sheegay in isaga ka xukuumad ahaan iyo isagaba aysan gacmaha ku wadanin dhiig, isla markaana aysan marna aqbalaynin oo aysan raalli ka ahayn in dad shacaba la laayo, shacabka dhinacooduna ay inta badan iyagu khaladkana ay lahaayeen oo booliska oo bannaanka taagan oo aan ku soo soconin ama xarumaha dowladdaba ilaalinaya iyagu ay si toosa u soo aadahayeen oo ay weerarahayeen ciidamada booliska ee kahortaga rabshadaha iyo laamihii amniga ee kaleetaba. Dhinaca kaleeto saako oo talaada waa xilli subaxnimo ah waxaa war soo saaray laamaha amniga oo digniin u diray shacabka. Waxay dhanka kale sheegeen in ciidamada boolisku aysan tuuri doonin tiyagaaska iyo waxyaabaha ka ilmeysiiya dadka shacabka
isla markaana aysan wax rabshada ku sameeyneen dadka sida nabdoon u dibad baxaya shacabkuna waa inay si munaasab ah hadii ay xataa isku soo baxayaan ay isku soo baxaan baa la yiri oo markaas aysan sameeyneen wax rabshada ciidamadu waxay wataan qori ma wataan wax kaleeto oo dad lagu dhibaateeyo haddii aad qoriga la qabsato dee wuu iska kareebayaa laakiin haddii aadan la qabsanin wax dhibaataa kuguma samaynayaan ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay dhinaca laamaha amniga ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka iyadoo markaasi la doonayo in looga hortago rabshad walba oo markaasi ka timaada dhinaca shacabka doonaya in ay dibad baxaan iyadoo weliba maalmihii hore cashir laga qaadanayo dhibaatadii dadkaasi shacabka ay geysteen iyo ceebtii ay u soo jiideen qaranka dalka Kenya ee ay u daateen xaruntii baarlamaanka dalka Kenya ee dalkaba looga arriminayay. Dhinaca kaleeto waxa ay shacabka markii hore ku dibad baxayeen in sida horeyba u sheegnayba foomkan aysan marna aqbalaynin dhibaato uu noloshooda ku yahay iyadoo weliba Ruutuna u cadeeyey in arrintaa uu ka laaban karo wax weyna aysan ahayn baarlamaankan ay hortaala welina uusan saxiixin lagana laabanayo oo shacabku ay istaajiyaan haddana shacabku arrintaasi kuma aysan qancin oo inta badan waxa ay halkudhig ka dhiganayaan markii aad weydiiso meelaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale goobaha ay iyo boorarka ay wataanba Ruutu waa inuu iscasilo waa in xukuumadda ay iscasisho taasi oo markaasi u muuqata in dad danagaara wata sida madaxweynuhuba uu sheegay in ay dabada ka riixayaan dibad baxyadan rabshadaha wata ee ka dhacaya gudaha dalka Kenya. Magaalada Nairobi haddii aan usoo noqono gudahan dalka Kenya dabcan waa laga dareemayaa cabsi xoogan laakiin haddii aan usoo laabano magaalada Nairobi oo ah bilicdii indhaha ama indhihii dalka Kenyaba cabsi xoogan ayaa si gaar iyadu looga dareemayaa maadaama dibad baxyaduna ay magaalada Nairobi ka bilowdeen xarumihii dowladda iyo dalka looga arriminayeyna ay ku yaalaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Goobaha sida gaarka indhaha loogu hayo aad looga cabsi qabo waxaa ka mid ah xaafadda Islii iyo sidoo kale bartamaha magaalada Nairobi ama townka meesha loo yaqaano ee xarumaha dowladda sida madaxtooyada iyo sidoo kale xarumihii kale ee dowladdaba ay ku yaalaan oo dibad baxyadii dabcan ugu dambeeyeyna ee rabshadaha watayna ay dhibaato xoogan ka geysteen. Xaafadda Islii haddii aynu u imaano dibad baxyadii maalintii ugu dambeysay ayay iyagoo cadhaysa soo galeen dukaamo iyo soo kaleeto supermarketyo xarumo ganacsi ayay soo boobeen oo markaasi ay dhibaato u geysteen iyadoo laamaha amnigu markii dambena ay xakameeyeen oo si xoogan ay uga hortageen ayna ka celiyeen xaafadda Islii in ay markaasi ku sii fidaan. Haddii aynu ognahay dhinaca ganacsiga xaafadda Islii gudaheeda dukaamo aad u yaryar ayaa hadda xilliyadan hadda mina subaxda furfuray walow inta badan magaaladu ay xidhantahay cabsi xoogana laga dareemayo markaasina bulshaduna ay si weyn indhaha ugu hayaan bal dibad baxyadan sida ay ku soo baxaan qaabka ay xaaladdu u dhacday iyo sidoo kale goobaha markaasi ay dibad baxyadu ka bilowdaan iyo inaysan markaas dowladdu sida ay uga hortagto ayaana la eegayaa oo markaasi shacabku waxay ka warsugayaan bal sida xaalku uu noqdo. Dhinaca gudaha magaalada Nairobi dad aynu la hadalnay maadaama aana townka hadda xilligan aana ku sugnayn waxa ay noo sheegeen in ganacsigu sidii la rabay weli uusan u bilaabanin isla markaana laga cabsi qabo in 11-ka oo barqinimo oo ay qabsadeen in ay dibad baxyadu bilaaban doonaan bal sida ay u dhacaan iyada naftirkeeda in laga warsugayo walow laamaha amniga ee dalka Kenya ay si weyn isku diyaariyeen oo markaasi shacabku sida ay filayaan aysan xaalku laga yaabo inaysan noqonin oo laamaha amnigu iyagu ay u diyaarsan yihiin sidii ay u xakamayn lahaayeen u handal garayn lahaayeen mawjadahan cadhaysan ee markaasi doonahaya in ay dibad baxaan sidii ay uga hortagi lahaayeen markaasi khasaarahana iyagoo weliba yaraynaya. Laamaha amnigu waxay sheegeen in ay taxadar weyn samayn doonaan iyadoo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu Ruto ay sheegeen xukuumadda Ruto ay sheegeen in laamaha amniga ay kala dardaarmeen oo ay kala hadleen in la xakameeyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dadka shacabka soo gaaray. Waynu eegi doonaa daawadayaal isha ayaan ku hayn doonaa haddii la yiraahdo wixii ka soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebeydmo.